khaybar markuu nebigu ciidanka u diyaariyey qaa'idkii ciidanka kaxaysan lahaa nebigu ma magacaabin dib buu u dhigay magacowiisa magacaabidiisa nebigu dib buu u dhigay laakiin calaamadaha ninka uu leeyahay buu nebigu sii sheegay habeenkii oo muxuu yidhi la uctiyanna araayata hadan baritoole ciidanka khaybara aan u diyaariyey ninka calanka aan ugu dhiibi doono waxa uu noqon doonaa buu nebigu yidhi nin guul la soo hoyan doono guul ilaahay rasuulkiisana jecel alla iyo rasuulkuna isaga ay jecel yihiin waa imse khasladood saddexdaa buu nebigu ku sheegay ninkaas saddex khasladood oo cajiib ah waa nin guul la soo noqon doono guul inuu soo noqonayo uu guul la soo noqonayo nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam ta labaad wuxuu nebigu yidhi war ninkaasi waa nin ilaahay nebigiisa jecel ta saddexaad asagana ilaahay rasuulkaa jecel aqal magaalada madiina kuma oolin ilaa habeenka aqalka waxaa laga hadal hayay talow ninka ayuu noqon doonaa masaajidkiibaa budh waagii markuu barye la soo buuxiyey musallayaal bay lahayd magaalada madiina cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaa 9 musalla lagu qiyaaso markaa buu intay soo dhaafeen asxaabtu ayaa masaajidkii nebiga fajarkii la soo dhoobay cumar binu khadaab radiyallaahu canhu ayaa yidhi weligaya allahay madax in layga dhiga ma jeclaysan ilaa maalinkaa mooyaane xataa madaxan nebigaan u yar madax taagay bal halkuu arko nebigu hay ku yidhahdo ninkaas waa cumara soo kac